kuwaasoo madaxweynaha kala hadlay guud ahaanba mashaariicda ay dalkeenna ka wadaan iyo gargaarka ay u fidiyeen ummadda Soomaaliland, ha noqoto xagga waxbarashada, xagga tababarada xirfadaha. Waa hay-adihii dhisay iskuulka Kuweyt ee ku yaalla bariga Hargeysa. Iyadna kama maqna abaaraha iyo inay gurmad u firiyaan dadkeena abaaruhu ayeen aafeeyeen. Waxay aad iyo aad ugaga mahadnaqeen ummadda iyo shacabka iyo xukuumadda Soomaaliland wanaagga, horumarka iyo nabadgelyada ay Soomaaliland ku naaloonayso. Madaxweynuhu wuxuu aad ugaga mahadnaqay hay-adahan in gargaarka ilaa iminka ay la garab joogo ummadda Soomaaliland. Waxaa kaloo madaxweynuhu iyo wasiiradii u helinayaba ay hay-adahan u sheegeen in gargaarkaasi lagama maarmaan yahay waqtigan xaadirkaana aad loogu sii baahan yahay. Hay-addan oo ah African Relief Committee, hay-adda keliya ee Soomaaliland mashaariicda aad u waaweyn ka qabatay, hadday tahay mashruucan hablaha iyo inamada kaamka halaya ku yaala oo agooma ay ku jiraan oo meelo lagu tababaro dadka ay ku jiraan, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaanu insha Allah filaynaa inay mashaariic waxaa kaloon uga mahadcelinaynaa sida ay tabarucaadka abaaraha uga qaybgaleen, baan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa. Hadday tahay ceelasha, hadday tahay raashinka oo imikaba raashin qaybinayaan, aanu ka filaynaa insha Allah maadaama dalka abaara ka jiraan, insha Allah roobabka ay curanayaan imika inay nagala qayb galaan. U yimaadeen arinta abaaraha oo kowa laba, inay wadanka waxay ka qaban karaan sida ceelasha biyaha oo kale. Maanta waxay wasiirka iyo madaxweynaha ku wareejiyeen wasiiradii la joogayba 5 ceel oo ceelasha biyaha ah oo waxa weeye laga qodayo Soomaaliland oo abaaraha wax ka tari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay kala hadleen oo kale in la joojiyo dhaaman biyaha lagu qabto si biyahana dhaafaya wadanka had iyo jeer dhaafaya, in la joojiyo badda ku dhacaya, in la joojiyo taana waxa weeye ballan bay ku qaadeen. Madaxweynuhu wuxuu kala hadlay, Axmed Xamed Siiraani wuxuu kala hadlay si fiican oo yiri qabashadiisa si fiican baad u qabatay, wax badan waxay naga rabnaa inaad iskuulkii Burco ee farsamada gacantana waxaad nagala qabataan, taasna aad baan u soo dhaweynay. Insha Allahu tacaala markii waftigu noqdaan ay ku noqdaan waddankoogii waddanadoodii ku noqdaana, waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala mashruucii labaad ee Soomaaliland laga furay inuu noqdo. وبإذن الله عز وجل يستمر الدعم من الجهات الخيرية وبتيسير